kusoo dhowaada warbaahinta calansida soomaali t v xogo waaweyn oo culus ayaan kula wadaagayaa alqasam oo bartilmaamaysatay guri ay askarta israa'iil ku go'doonsanaayeen islamarkaasina dukum daakum ayay ka dhigeen muuqaal ayay soo bandhigeen ayagoo halkaasi ku gubaya agaasimaha ambalaaska marinka khasa ayaa soo sheegay in ay tahay tani fariintii ugu dambaysay inta aanan nagala qarin adduunka guutada alkasam ee garabka militari dhadhaqaaqayska caabinta islaamiga xamaas ayaa ku dhowaaqday inay beegsadeen guri ay ku jireen askar israa'iliyiin ah iyadoo ay u sii dheer tahay inay ku qarxiyeen dhammaan gawaaridii israa'il weerarada ciidamada ee marinka gasa halkaasina ay ku go-doonsanaayeen alqasam waxa ay faahfaahiyeen qoraal ay soo dhigeen bartooda telegaramka in ay bartilmaamaysadeen guri ay ku jireen askar ka tirsan ciidamada yuhuudda oo ku go-doonsanaa waqooyiga magaalada bayt hanuun ee waqooyiga marinka kasa iyagoo ku lifaaqay muuqaal muujinaya in ay halkaasi duubeen isla markaasina ayagoo dariishadaha kamuu muuqdo ayay mar qura ku garaaceen gantaallo halkaasina ayay gebi ahaanba ku gubeen guulo waaweyn ayay sheegteen guutada alqasam islamarkaasina saacadihii lasoo dhaafay taangiyo badan iyo askar badan ayay xasuuqeen وحير كهرقو تدا القسم يا شيك تين يهندو ذا أي وير كقادين باورت إسرائيل أو جدها أقولي سجل بيت كأريس يجو كجرا عيم ذا ادو عاد علوس لنعك لجو تدا القسم يا سدح باور أو كود دجال كأهل لبيك سدي دقين الياسين بقولي أو كتالا كو أجا كوفر جل بيت إما قال دجسا guutooyinka ayaa sheegay in dagaal yahanadooda ay galeen iska hor imaadyo xooggan oo ay ku qarxiyeen gaadiidka cadowga dhammaan abuu cubayda oo ah afhayeenka guutada alkasam ayaa ku dhawaaqay in ay dhaaftay boqol iyo lixdan taangi oo baabuurta ciidamada israa'iil ah oo la burburiyey gebi ahaanba dhulka ay la simeen isla markaasina warbaahinta iyo yahuudda ayaa gebi ahaanba qarinaysa xasuuqa maalin kasta loo geysanaya yahuudda ciidamada gumaysiga ayaa kirtay mid ka mid ah i askartooda ugu sareeya inuu halkaasi ku geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay arrintaani ayaa ku soo beegmaysa xilli ciidamada israa'il ay xoojiyeen duqaymaha ay diyaaradaha iyo madaafiicda ku garaacayaan isbitaalka al-shifa iyo nawaaxigiisa ee magaalada gasa taasoo sababtay inuu gebi ahaanba adeegii ka baxo halkaasi agaasimaha ambalaasyada iyo gurmadka deg deg ah ee marinka kase ayaa baaq u diray caalamka isagoo farin u diray ku sheegay in laga yaabo inuu noqdo kii ugu dambeeyey ka hor inta aanan laga jarin dunida inteeda kale marka loo eego weerarada xooggan iyo weerarada joogtada ahi ee marinka kase ka dhacaya ee lagu bartilmaamaysanayo dadka rayidka ahi xarumaha caafimaadka maxamed abuumusabah waxa uu sheegay in marinka kasa uu qarka u saaran yahay macluul aad u adag islamarkaasina beegsiga israa'il ay saamaynayso waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha biniaadamka ee marinka kasa waxauu intaa ku daray in beegsiga goobaha waxbarashada iyo xarumaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ahi ay tahay arin khatarteeda leh <laughs> wuxuuna yidhi aamusnaanta caalamka ayaa ku dhiiragelinaysa ciidamada gumaysiga israa'iil inay sii wadaan beegsiga dadka rayidka ahi iyo xasuuqa marinka kasa ee ka wadda abuumusabix oo sidoo kale afhayeenka bisha cas ee falastiin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in isbitaalka alqudus oo ka maqan yahay shidaalla'aan iyo korontola'aan waxaana ay go'doomiyeen muddo toddobaad ahi halka taangiyida yahuuddane ay weli garaacayaan agagaarkiisa maalintii soddon iyo toddobaad duulaanka gardarada ee yahuudda ay, ay ku hayaan marinka qasa ciidamada gumaysiga waxay duqeeyeen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka halkaas oo ay ku dileen laba dhakhtar halka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee yahuudda ay, ay rasaas ku fureen حرون تعافي ما كيشفا إيو ويرر عصوب أو لا قاضي حافظ اللي دقين يهي أوكو يالو وقوي غي كوفور تمرين كغزا يا تدا الخدس أيا شكتي قود تدا الخدس وحان مدافيع هو بيال أهي كبرت الماميسان كيا كي يأسكر تعدو غي قلبيت كوفور guudada alqudus ee garabka militeri ee xarakada jihaad islaam ayaa sheegtay in ay madaafic aada u culus la beegsadeen gaadiid iyo askar cadowga israa'il oo ku sugnaa afafka hore ee galbeedka iyo koonfurta marinka kasa agaasimaha marinka kase ayaa yidhi ma awoodno inaa tirino dadka shuhadada ay halkaasi ku dhintay agaasimaha guud ee isbitaalka marinka kase docar maxamed saquuda ayaa u sheegay warbaahinta ma tirin karno shuhadada iyo dhaawaca fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xoga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa baaqyo ka soo baxay shir madaxeedka muslimiinta iyo carabta oo ku shiraen rayaad islamarkaasina dhegta dhiigga loogu daray yahuudda maadaama xasuuq ba'an ay ka wadaan marinka kasa hogaamiyaashii wadamada carabta ee islaamka ayaa baaq xabad joojin deg deg ahy marinka kase ka soo saaray khudbada ay halkaasi ka kala jeediyeen ayaa waxa ay dhammaantood isku raaceen in yahuudda ay joojiso xasuuqa ay ku haysa marinka kasa dhaxal sugaha sacuudiga moxamed bin salmaan ayaa ku baaqay in la gaarsiiyo marin bini'aadinimo ee dadka rayidka ahi ee ku nool marinka kasa iyo in si deg deg ahi loo joojiyo howlgallada militariga amiir bin salmaan ayaa xaqiijiyey in ciidamada cadowga duulaanka ka dhanka ay marinka kasa iyo diidmada qayaxan ee dagaalka wuxuushnimada ahi lagu hayo walaaleheyn falastiin wuxuuna sidoo kale ku baaqay in lamahuraan ay tahay in la furo wadooyin bini'aadinimo si halkaasi qasa loo gaarsiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shir madaxeedka deg dega ahi ay si wadajirah u yeelanayaan wadamada carabta iyo islaamka ayaa ka furmay magaalada riyaad ee dalkaasi sacuudi carabiya waxaana looga hadlay arimaha ka socda marinka kasa iyo dhulka falistiiniinta iyo dagaalka israa'iil ay ku hayso marinka kasa boqorka jordan boqor cabdalaha labaad waxa uu ku baaqay marinada biniaadinimo ee qasa in ay ahaato mid ammaan ah oo u furan in si joogto ah loo gaarsiiyo gargaarka isagoo uu carabka ku adkeeyey in ka adke hortagga israa'el ee biyaha cuntada iyo daawooyinka in ay soo galaan dadka gesa ay tahay dembi dagaal iyo in adduunka ay bixin doonto qiimaha guuldaraysiga xalinta arrinta falastiin madaxweynaha falastiin maxamuud cabbaas ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada gumeysiga ay bilaabeen dagaal aan horay loo arag oo ay ku xasuuqayaan dadkeena ayna ka gudbeen dhammaan khadka cas isagoo ku eedeeyey maamulka gumaysiga iyo kuwa taageera in ay mas-uul ka yihiin dilka ilmo kasta oo halkaasi ku dhimanaya dhanka kale madaxweynaha masar cabdalfatax al siisi waxa uu xaqiijiyey in uu cambaaraynayo dilka dadka rayidka ahi waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasadda ciqaabta wada jirka ee dadka gaza ay tahay mid aan la aqbali karin wuxuuna dalbaday xabad joojin deg deg ahi shuruudla'aan iyo in barakaca falastiiniinta ka baxsan dhulkooda waa in laga hortaga ayuu yidhi alsiisi waxa uu khudbadiisa ku yidhi waxaan dalbanaynaa qaab lagu xalinayo khilaafka oo ku salaysan xalka labada dowladood iyo saamaynta dowlad falastiin <muchas> ahi oo laga sameeyo xuduudaha uooadii wuxuuna ku baaqay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xadgudubyada ka dhanka ahi ciidamada gumaysiga dhankiisa madaxweynaha turkiga rajeb tayeb erdogan ayaa yidhi odobaaaddebarsenti dadkii ku naf waayey gaza iyo daanta galbeed waxay ahaayeen haween iyo caruur xaalada waalida ah waa mid aan la qiyaasi karin isagoo raaciyey isra'il waxay isku dayeysaa inay ka argoosato dhacdooyinkii toobadii oktoobar oo oh, la laayay dad aan waxba galabsan carruur iyo haweyn ahi waxa uu yidhi waxa aannu aragnay hoyooyin haysta carruurtoodii iyo aabbayaashoodii oo dhintay iyagoo xubnahooda qoyskooda ka dhex raadinaya burburka dhulka hoostiisa isagoo intaa ku daray erayadu ma awoodaan in ay keexaan waxa ka dhacaya marinka kasa beegsiga naxariisdarrada ah iyo isbitaalada la duqaynayo khudbadiisii amiirka dowladda qatar sheikh tammiim wuxuu yidhi beesha caalamka waxay ku guul daraysatay inay qaado tallaabo joojin lahayd xasuuqa soono afjari lahayd dagaalka gardaradaahi isagoo raaciya waxaan horay u ogeynay dagaalku wuxuu kordhiyaa xasanada dalalka qaar ee ku aadan dilka rayidkaahi iyo duqaymaha isbitaalada iyo hoyga shacabka ay degan yihiin waxa uu weydiiyayaa malaynaya in cisbitaalada si bareer ahi loo duqeeyo qarnigii kow iy labaatanaad ilaa intee ayay beesha caalamka sii wadi doontaa in ay israa'il ula dhaqanto sidii inay ka sarrayso sharciga caalamka wasiirada arrimaha dibadda ee carabta iyo islaamka ayaa shirkoodii u diyaar garowga heer wasiir ee shir madaxeedka riyaad ku yeeshay ujeedadu tahay in afgarad ku saabsan qoraalka kama dambaysta ahi ee shir madaxeedka ee ku saabsan mowqifka wadajirka ahe carabta iyo islaamka sida ay sheegtay wakaalada wararka ee masar si kastaba ha ahaatee madaxda islaamka haddii ay isku tageen jojin karaan yahuudda xasuuqa ay ku hayaan marinka kasa warkoodana ma dhegaysanayaa macalinka weyn ee maraykanka haddii wadammada islaamka oo u badan kuwa carabta islamarkaasina saliidda iyo shidaalka siiya yahuudda haddii ay cunuqabateyn xooggan saaraan waxay ahaan lahayd xanuun xooggan oo qabtay yahuudda islamarkaasina dhegta dhiigga loo geliyo cunaqabateyn dhanka shidaalka ahi carabta afka oo keliya ayay ku nool yihiin halkaasi waxaa fadhiyo waddamadii ugu badnaa shidaalka ee siiyey yuhuudda islamarkaasine waxay awoodi karaan inay cunaqabatayn saaraan hase ahaatee islaamka baaqooda ma dhagaysan doonaan maraykanka iyo yuhuudda mana joojin doonaan xasuuqa ay ka hayaan marinka kaza dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka